waa saddex gabdhahayna inaa lagu guursan jiray ma garatay halabuurka walaasha iga yaray waaladia maqal weeye inaa loo raaci jiray waa ina ogaas waa ina sheekh waa ina garaad waa ina islaan hadda labada halkaa fadhiya waa ina garaad iyo islaan markii gabadhta lasoo doono oo kaleo reerkeeda laga soo doono waxyaabaha ragga ay ka ilaalin jireen oo gabdhaha laga ilaalin jiray inay ragga hortooda ku sameeyaan maxaa ka mid ah oo xagga dhaqan waxaa ka mid a ugu horeysa gabadhu marka raggu soo socdo waa inay saa tidhaahdaa yara maansootaa marka waa inay isha ka eegtaa ninka halkaasay ka eegtaa marka may kasii yara jeesanaysaa markay ka yara jeesato indhacad hadday kugu noqoto ka carar indhacad naagtamarka la hadli lahayd kusoo wax siisa indhaha waa a adugu eegtaa iyanoo aynu ku eegin waa inay indha dangunaysaa qosol yaro hoosa ay ku qososaa ya koor hadday u qososo ka caraf ma garat ma marwowdo gabadhii yaraan meeris barataa ma marwowdo gabadhii yaraan meeris barataa waxa u muuqan dhuway soo martay meeradeedii inay hebel baan soo saaray inay hebel baa maanta ii yaaray alla walaalka maanta soo arkay walaalo maanta adaan kula soo sheekaysan ya marka dhallinyaro igu adiwaadinaya gabdhaha waanan siinayaa ninkii kaa weyn baa waana la siiyaa ninkii yaa waanada bixiya wiilashana hal baan siinayaa geela la qasho dadkii geela qalan jiray oo gasho geelu ma sine goolcaddaan qalan hasha barurtiga baruurta ah geelu ma sine anugu goolcaddaan qalan buu yiri gabdhuhu ma sina dumarku barada ma wada xirtaan midbasi bay u xirataa tafadheer iga raaci ya haddaad gaadhood gabowdo haddii guur kuu maloobo haddaad gaydhayso timaha ya tafacad tuugada ha guursan tolkuba tuu nacay ha guursan tagad kala dira ha guursan gabdhaha marka loo yimaado tolkii oo dhan baa nacay waa laga tegey ma garatay markii la guursay baa gurigii la yimido dumaashi macise cadkoogadan soo baxsay ceebada isku raray dumaashi macaabuda ceebada isku raray naag madow iyo sac madow waa masuuba waa masguri galay gabadha madow laga tegi maayo dumarka waan ku horeysiiyey markuu horan ku wax kuma galaane saan ku idhaha garan maayo dumarkaba madowga xun baa ragga muuna keenaa geelana madowga xun bay maqashiisu racda hasha madow gaayacada hasha kuruska dheer saa isugaysa quruxa badan ka carar geelaba madowga xun bay maqashiisu racda dumarkana madowga xun baa ragga muuna keenaa maya way kaxoonaysaa haddii la furo nin kale heli mayso naagtii kale naagtii kub iyo badhi leh kubka iyo badhida kubka baraxta madada kortaal badhida koor aarta kaahiya tusma yuu ku yeeyaa weli kubka baraxsan bawdada kortaal badhida koor aarta nin walowa eegaya dhashar uma badan ya damacba kubka baraxsan bawdada kortaal badhida koor aarta saas ya ma kama goosan quruxday daawanaya nin walo habkeeda habkay u socoto hanaanka wanaagsan habka ayaa la haybiyaa horjooga wasaagood majigaa la haybiyaa wiil quruxa markaad ka raadinayso gabadh quruxsan baa ka dharan yaa kaa qaadan gumays guriga laga tegey ya kubka baraxsan bawdada kortaal barhida koraartaan ku yihi kubka baraxsan bawdada kortaal barhida koraarta kaahiya tusmaa umiyo ku yeeya weli marka xagga waa gabdhihii markaa u imaana ragga marka waxyaabaha dumarka ay ku xulan jireen maxaa ka mid ah mahadaga godoodle soo galyoog waxyey godoodle godoodle bisha garangariyey godoodle godoodle gabadh yar ceebeeyow godoodle godoodle waa gadiisiiyey godoodle ninku naaga badan ee ay dhalaa la yidhahaa waa laga tagaa waa godoodle muxuu kuu qaban ya ninka naagtay anigoo halkaa taagan naag kale isha saa ku yidhaha waa iga xaaraansaye waayo waa naagta dhilowdoo kale ma garatay adigan ma arkaysaa ihraac baa tahay adigan oo kale waa naqaanaa ya
waa nin wixii la siiyay ba qabooda waa ninka haanta qiyaan ayaga maxaa guriga laga cunay